Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabada wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiya News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida mid kamida xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo ku dhawaaqay muddo kororsi ay doonayaan in ay u sameeyaan madaxweynaha Soomaaliland. Itoobiya oo shaacisay tirada shidaalka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida laga helay. Qaar kamid ah urur siyaasadeedyada cusub ee Soomaaliland oo si adag uga soo horjeedsaday tala soo jeedintii guddiga ganacsatada ahayd. Daawadayaal kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada ugu door karoon warkeenna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gaaska dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida uu ka badan yahay qiyaastii hore looga haystay, iyadoo waqti xaadirkan gaaska dabiiciga ah ee laga helay dowlad deegaanka Soomaalida uu dhan yahay 7 trillion. Qiyaasta hadda la shaaciyay ayaa waxaa laga helay 3 gobood oo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ah sida Kaalub, Ilaala iyo Jeexdin, sida uu sheegay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Itoobiya Injineer Takala Uma. Saami qaybsiga khayraadka deegaanka Soomaalida oo weli si toos ah aan loo xadeyn ayay dowladda dhexe ee Itoobiya waxay go'aamisay in 150% uu lahaado dowlad deegaanka Soomaalidu, iyadoo sidoo kale ay gaar wax ugu yeelanayaan shacabka deegaanka goobta sida gaarka ah shidaalka looga soo saarayo. Arrimaha shidaalka ee deegaanka Soomaalida oo marxalado kala duwan soo maray ayaa haatan dowladda dhexe ee Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqday cabirka rasmiga ah ee shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. 1920-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee gaaska dabiiciga ah laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Xilligaas ilaa maanta oo kolba heer uu soo marayay marxaladaha gaaskan dabiiciga ah waxaa haatan gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in shirkadani aysan sii wadaynin howlaha shidaalka ee deegaanka Soomaalida sababo la xiriira inay ka soo bixi weyday shirkaddu qaybo ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey. Dowladda Itoobiya ayaa bishii 3-aad ee sanadkan dib ula gashay shirkad kale oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo LCAI. Shirkaddan dambe waa mid soo heshay cabirkan dambe ee shidaalka uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalidu. Gaaskan dabiiciga ee deegaanka Soomaalida laga helay ayaa ka mid ah khayraadka aan weli laga faa'iidaysan ee deegaanku hodanka ku yahay. Xisbiga mucaaradka u cid ayaa sheegay inay ogol yihiin in muddo kordhin ilaa 6 bilood ah loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si doorashooyinka loogu diyaargaroobo. Gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe oo wareysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in ka u cid ahaan ay ogol yihiin muddo kordhin kooban in madaxweynaha loogu sameeyo farsamo ahaan. Farsamo ahaan way yara durkaysaa sidii 2009-kii, laakiin waxaanu jecelnahay in aanay 6 bilood ka badan. Ugu badnaan beesha caalamku waxay nagu yiraahdeen 4 ilaa 6 bilood wixii ka badanay. Sumcad xumo ayay idin soo jiidaysaa. Farsamo ahaan waxaanu ogolnahay wixii durkin ah, ayuu yidhi Faisal. Waxa uu sheegay sidoo kale in xisbiga Wadani uu aqbalay soo jeedinta guddiga dhexdhexaadinta, xuna madaxweyne Biixi uu soo jeediyey inuu ogolaado soo jeedinta guddiga. Weli xukuumadda Soomaaliland kama hadal mowqifkeeda ku aadan soo jeedinta guddiga dhexdhexaadinta. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu si adag u naqdiyey soo jeedimo ay soo bandhigeen guddiga ganacsatada ah ee isku xilqaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana ku eedeeyey inay cid gaar ah adeegsanayaan. Dadkii la soo kicinayay waxa imika u daran baa qolo ganacsato sheegata oo tiri annaga isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinayna. Wadis qaame saame jirtay wala dalbanaya dadke oo deewan iskaran naynaa qaabka waxu doonayaan markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen inay raan waa sharciyada oo dadka maxkamadaha taga waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag waxay keenayaan inay wax ka bedel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashan uu gudbinayna golayaashana sharci ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaala ma jiro. Waxa keliya sameyn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga, taasi haddee u suuro gashana wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaasha sharci dejinta waxaan sheegayaa
arrinkan waa tijaabo hadii ay taasi maanta u soo gasho waxa ogaataan nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo waana iman hadday taasi gasho taasina dowladnimadeena dan maaha dalkeena dan maaha cidda u doodaysaana waa laba shaqsi marka waxaan leeyahay waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah anuga nimanka yareere ku daba taagan la hadlmay aadan axmed diiriyo anuu odagaasaanu in badan wada shaqaynnoon isnaqaanaa wax hagaajiba is leedaa laga yaabaaye wax badanna dalka waad usoo qabatee ha dumin arrinkaana iskaga bax oo haddaad cid gaara la safato dee anana cid nala safateen heli laakiin anugu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsan isu naqaano anugu waxaan ku leeyahay dalciga dalkaa burburnayna sharcigiisa haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana nin weliba dibaddu ka soo qoran annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka laba bilood baanu shaqaynaynay oo brosesku noo socday oo aanu faceskii hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen 15-kaasi xaqay yeelan waayeen ee labadaan nin ay u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagu garan laanay nimankii wadanka baabiiyey sharcigiisa saa ka dhigay ee maalin walbo doorasho timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan inay u bedeshaan adeer haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aad la jirtaan annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo wax ku soconayaan waan soo qoraynaa cidnu adeegtana waaye mayna cid naga caawisana waaye mayna dadku waa badan yihiin haddii mudaaharaad laga baqayaana mudaaharaad waan samayn karaa oo midkooda ka weyn baan samayn karaa adeer sharciyada dalka ayaan lagu ciyaaray nimankan baa cabshirigaana waxa leeyahay daadar meheradiin iyo sharciga dowladda isku khaldamay sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay-ado wax ka bedelkiisa qaabilsan iyo brocedure loo maro haddii makhaayadaha laga soo qoro dee waxba inoo jiri maayaan wax hagaajiya malaas leedihin hadda waa baabiinaysaa wadanka marka taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaan ku hawlanay warqadaa soo qorteen oo kale cidnoo soo qortaa inay dhaqso u keento dhinaca kale war saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka waaberi kaas oo uu ku seexnaa gudoomiyaha ururkaasi cabdirasaaq ataash ayaa lagu sheegay in aan urur siyaasadeedka waaberi marnaba aqbali doonin doorasho kasta oo aan waafaqsanayn sharciga dalka oo loo qabto xisbiyada waqtigoodu dhammaanayo guddiga ganacsatada ah oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa Khamiistii waxa ay sheegeen in baaritaan kadib ay u soo baxday in arrimaha khilaafka gundhiga u ah yihiin arrimo sharci sidaas awgeedna ay soo jeedinayaan in golayaasha sharci dejinta lagu wareejiyo xalkooda waxaa kaloo guddigu soo jeediyeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda isku mar la qabto daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentan warkan warka xiga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ku soo dhowaada shirkadda Border Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub. Shirkadda Border Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilood ah, bilaabmayana bisha 7/2022. Shirkadda Border Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda Border Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay, iyo maamul hufan.